waxaa la yidhahaa aniga maxamed maxamed oo haddana madaxawe jooga. Waxaa isoo kacayay nin hadli kara ma ihi, anoo dadana aad u bisanahay. Waxaa isoo kacayay gabartayda oo wanaagsan oo iyadoo yar igu dambaysay, nin inuu caayay oo hadila ku raacaaijaaifa oo yacni xagga sharciga ku fiicnayn inuu caayay. Taasaa isoo kacaysay gabadha aan sheegahayo xabiib ah maxamed siyaad baan yaan hortiisa fadhiisanay. Asagaa loo yeeray, gabadhana waa loo yeeray, kolkii loo yeeray labadaba, anigana waa la ii yeeray. Maxamed siyaad baa i warsaday, wuxuu yidhi gabadhaasoo adigu maadalan, haa, ninkaana maadaasiiyey, haa, gabadhii ninkii waa diiday waa tan, horta nala fadhida anigii adiga horta nala fadhida, isagiiyo meeshu fadhiyaa. Marka gabadhii hadday diiday, isagaa anaa la hadli, wuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaan aabaheed waa kan, haddii isku siiyey ay ku ogolaato aniga kan maxamed siyaada yaa kuu dhisi, duqa waxba lagu eedi mahayo, anaa kuu dhisi, saasaad ogaanaysa. Markaasuu yidhi aniga ma doonahayo naag nin loo dhisay, gabadha isagaa siiyey, anigana furi mahayo, nin kaletana guursan maayo intaa doonay. Anigu hadalka waa idhibahayaa, waqtigiina waqti hore ahaa, mid anigu aan rahay oo hadda galabka ii fadhida, gabadhaasaa iga wakiila, waa anigaa dhahay waa da'dii ku habtay. Aabahay suu ii wakiishay baan ka hadlayaa, waxaa weeye wixii ilaahay igu ogyahay oon been aana ka sheegayn baana ka hadlayaa. Gabadhaan aabahay ninka iyadoo yar buu siiyey, xoolo uu ka qaatayna ma jiraan, wax xoolo oo laga qaabin. Isagu wuxuu sheegay $50,000 baa laga qaatuu yidhi, been buuna ka sheegay, ilaahayna kamuusan baqin. Markuu warkaas ku hadlay gabadhii 10 sano ku xirnayd, 10 sano bay gabadhii ku xirnayd. Maxkamadda u koreysay, maxkamadda u hooseysa dalka markii kusoo dhammaatay baa markii damac sharciga ilaahay ka fasaqay, oo fasax waa laga fasaqay, isagu taaga baa laga furay oo sharcigaa ka fasaqay. Ayadana ma ayna dooranin, wax laga bixiyey xoolo iyo wax laga siiyey qofna ma jirin, wax ku dirayna ma jirin, isagaa isku diray. Wuxuu kula dhaqmay oo isaga dhaqankiisa xumaatadiisa uu isaga kula dhaqmay bayna uga calool go'day. Maxaan ku rahdaaye gabadhii markuu soo doonto saxmar kasoo tago isbalaxaa u imaaday mara, maxaan ku rahdaaye bil ka hor uu maxaan ku rahdaaye oo maxayda oo guntiino wili u keenu yidhi halagu guri keeno. Ilaahayba guri uma samaynaynana, macnaha waa wax uu isaga dhibaato gacanta isku keensa, wax ka watayna ma jiraan, isagaa isku diray. Ballan buu gabadha ka qaaday, ballantii wuu ka baxay, halkaas dagaalkooda ka bilowday. Wixii oo dhan sii wadsoo wad 10 sano baa la baryaa, inta qabiilaydi, inta odaydii, intii maxaan ku rahdaaye ugaasahayay, intii guddi ahaayay, intii islaanigii ehelaa isumaa laga sabray 10 bay ku xirnayd. 25 sano markay joogtay yaa oo gugeedana oo 15 oo ahaa maxayde 10 sano ay ku xirnayd, 25 sano markay joogtaa laga furay oo sharci islaamka looga furay, isagoo taagan looga furay. Sida ayadeed baa lagu kala tegay, nin baa guursaday, ninkii 2 cunug bay u dhashay oo ka dhintay, ninkii labaad baa hadda guursaday, ninkii labaad 4 cunug baa ilaahay ka siiyey oo wiilale. Maxayda isagana dowladdii intayna jaban buu ciidamada ka goostay, Maraykan buu galay. Aadan Axmed Barre baa la yiraahdaa, wuxuuna jiraa 65 jir waaye. Dee gabadhiina haddii maarata ilaahay kala qaado ee calaf isu jira, isagaa weli ceeb dhex taagan oo ceeb amankan intuu cilaadaysan lahaa ceeb iyo balaaye dhex taagan sii ciyaal suuq. Maxay ahayda amminkan oo iyada 4 wiil ilaahay siiyey iyo ka xumaaday? Maxayda isaga da'aysa waa 65 sano.
وقتي أم كان لسه سلامك أيضاً وميرة دقة ده وهدي رأيضاً وعلى الماء بحري وحاول يأمن كي لو كل تري الدون أو أصلاً وقت لها أقول لي إنه أم كان ويش إسلامك كم صيرة أو مارتي أو عيب نحفر الدب عصر أو أم كان عيب وكانه أو أصلاً محن كل هذا اللي يدب عصرنا بين وكشف أو بين وسهر فرست ما ونكسنه وحنا جن كيين ووحاس مركو وأكيسن ويني عيب تاسان مقلني أو كأرجن ملكس هذا قارنا ونقول سمايي إنه سوّر كزورا قوس قرط الدبسنا كهر أن كتشوابي هذا مركا أتكسن وين أنا كتشوني إلهي بان نو أبدان كانوا شيرين أهل كنا وأها ونا نحن أنت أصل أهلي ما لو كحشوني ونو حماي محن كر هذا يعني عب مانو والمناصة فرايا قبيلة دي حتى وو كل جاي مركا مد أصلا مد أود القادنا لنا معها طبعا صرنا وحالة أرمها النوع عس أو حما ابتدى دتك هيو هسكدي أبي وان الشيخ ومجالا بدل الحاو إلا قبل كده قال لي كده أحا وحاول يوم حاول رد على صرنا إنك أصدق بين وشاعي واللي بعتنا عندنا أسوي شيء ذي أصو حاول إسكوف على مهاي وانين أبى سنة دبع صر وحاول سدك دك إنه خالي أقرب هي أرنت أسوي خالي جرين قرب هي الدوين هلا اللي جو أجاده وحساسه قال أقل ضنا دين بين كل شقي سنة هيا وإسكال عليه بلو بهي